maamulka gobolka banaadir ayaa maanta waxa uu qaar ka mid ah degmooyinka gobolka ku wareejiyay qalab loogu talagalay nadaafadda. Wariyaha iyaga Seyna Maxamed Aadan oo goobjoogka ee dalkaasi ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka Kaaraan, Warta, Nabadda, Hoolwadaag, Hodan, Wadajir iyo Boondheer waxa ay ku wareejiyeen qalab loogu talagalay nadaafadda, waxaana halkaasi ku sugnaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday degmooyinka qalab kala gudoonsiiyay. Gudoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Hoolwadaag ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyay gudoonsiinta qalabka nadaafadda. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Axmed ayaa shaacisay in qalabkan uu maamulka gobolka Banaadir u gudoonsiiyay degmooyinkaasi sidii maamulka degmooyinka iyo bulshada ay si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen iyo sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimada. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.